kormeerkan shaqo ee maanta dekedda magaalada Kismaayo ku tagay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Ahmed Handal ayaa salka ku haya ogaanshiyaha howlaha shaqo ee dekedda magaalada Kismaayo wasiirka oo weheliyay maareeyaha dekedda magaalada Kismaayo ayaa indhindheeyay xafiisyada kala duwan oo ay ka socdaan howlaha baaxadda leh ee lagu adeegayo bulshada iyo ganacsatada wax kala soo degaysa kana dhoofsanaysa dekedda weyn ee magaalada Kismaayo maareeyaha dekedda magaalada Kismaayo mudane Ahmed Haaji ayaa wasiirka iyo mas'uuliyiinta la socotay ku soo wareejiyay qaybaha ay dekedda ka kooban tahay iyo xafiisyada ay shaqada ka wadaan waxa uuna sheegay in kormeerka wasiirku uu daarnaa sida loo horumarin lahaa ilaha dhaqaale ee dowlad goboleedka Jubaland oo ay dekeddu ugu muhiimsan tahay waxaan soo booqday wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jubaland mudane Ahmed Cabdirisaaq booqashadiisa waxay ku saabsanayd shaqaalaha inuu u barto iyo qaabka dekedda uu shaqeynayso iyo ilaha dhaqaale ee ka soo galaya dekedda iyo qaabka loo maareeyo iyo meesha ay marto xafiisyada uu la kulmay waxaa ka mid ah xafiiska customka xafiiska harbor masterka xafiiska dabagalka xafiiska operationka xafiiska immigrationka xafiiska tayadhowrka xafiiska shaqada iyo shaqaalaha ama HRka xafiiska amniga xafiiska faydhowrka intaas ayuu la kulmay wuxuu ku baraarujiyay in dakhliga la mideeyo in canshuuraha la dirdir geliyo si wanaagsan sida hadda u socoto si ka fiican u socon doonto shaqaduna ay noqoto mid transparenti ah ayuusan qofna uusan qofka kale uusan shaqada uusan ka lahayn shaqaduna ammaanina loo dhiibay ay tahay ammaanadaasina sidii loogu talagalay dalka iyo dadka in loogu shaqeeyo wasiirku waan uga mahadcelinay booqashada noogu yimid intii maanta wayna socon doontaa insha allahu tacaala wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Jubaland oo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ku ammaanay howlwadeenada dekedda magaalada Kismaayo shaqada adag ay wadaan iyo sida ay bulshada ugu shaqeynayaan aan kormeer shaqo ku tagnay dekedda magaalada Kismaayo taasoo aan ku soo qiimeynaynay howlaha shaqo ee dakhli dhalinta ee dekedda ka socota iyo kormeer aan guud oo aan ku sameynay dekedda iyadoo aan waxyaheeda kala duwan ee dekedda aan soo aragnay xafiiska customka xafiiska tayadhowrka iyo guud ahaan xafiisyada kala duwan ee dekedda ku yaala runtii waxaanu ka soo aragnay arrimo badan oo u baahan hufnaan shaqo in laga sameeyo si dakhli badan oo dowladda ka baaqda dowladdu ay u hesho caqabadaha u baahan in la saxo oo ay shaqaaluhu tawdeen arrimo horumarin u baahan oo dowladnimada iyo dekeddu hufnaanteeda sharci ku soconaysa nidaamka dakhli dhalintana xoojinaysa runtii wuxuu ahaa kormeer si miro dhal ah ku dhammaaday waxaana rajaynaynaa maalmaha ama isbuucyada soo socda in aan wixii wasaaradda kaga aadanay arrimahaas wax ka qabanayso sida ugu dhaqsaha badan aan wax kaga qabanno awil cabdi cabdullaahi labaqiid telefishinka dowladda Jubaland Kismaayo ilaadan maxamed universal tv magaalada Kismaayo.